Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada channelka Cabdicasiis Boodle. Waa mar kale iyo qiso diini ah. Waqtiyada ka mid ah waxaa jira nin wanaagsan oo diin leh, markaasuu doono inuu dhul iibsado. Kadibna waxa uu u tagay nin iibiyo dhulka, markaasuu ka iibsaday dhulkii oo uu ka dhistay guri iyo beer. Maalintii dambe isaga oo beertii qodaya ayuu sarabadii ku dhuftay sanduuq dhulka ku aasnaa. Kadibna sanduuqii ayuu soo saaray, waxaanu ka helay kansi dhan oo dahab ah. Ninkii inta uu qaaday kansigii ayuu u geeyey ninkii beerta ka iibiyey oo uu ku yidhi, kansigan ayaan ka helay beertii aad iga iibisay, ee qaado, adiga ayaa iska leh. Dabadeedna ninkii beerta iibiyey ayaa yidhi, waxaan kaa iibiyey beerta iyo wixii ku guda jira, ee kansigan adiga ayaa helay oo iska leh. Labadii nin way diideen in ay qaataan kansigii. Kadibna waxay u tageen maxkamadda iyaga oo ku dacwoonaya in midba midka kale leeyahay, adiga ayaa leh kansigan dahabka ah. Qaadigii maxkamadda waxa uu ku yidhi ninkii beerta iibsaday, ma leedahay ubad? Waxaanuu yidhi, waxaan leeyahay hal gabadh. Ninkii beerta iibiyeyna waxa uu yidhi, waxa aan leeyahay hal wiil. Kadibna qaadigii waxa uu ku yidhi, ka warrama haddii aad isu guurisaan wiilka iyo gabadha oo aad ku bixisaan kansigan dahabka ah. Labadii ninba way isku waafaqeen aragtidii qaadiga oo waxa ay dahabkii ku bixiyeen arooskii labadii. Waxa ay iska ilaalinayeen labadaniba in mid kastaaba wax xaaraana ay raacaan, waana sababta ay qaadiga ugu yimaadeen. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay in aynu ka fiirsanno wax kasta oo aynu qaadanayno iyo wax kasta oo aynu rabno inaynu mulkino, inay xaaraan yihiin iyo inay xalaal yihiin, iyo asal ahaan halkay ka yimaadeen.